لا كان سياسي دي سوماليلاند ايه حامها بربرا كسو كعدونك كسو نقنقنيا ايه هوري وحن دغيسني مدحوينها او موسين سو سميي هركيناي بارلمان كو عيركا كولالين حق وليهي مدحوينو انو مر لبات سو عليه وحسن ليابا نمكا نكا مدحوين النمو وصرحن قوله بارلمان كان اه قدوميه بارلمان كان اه انتاسو سنادوت اي حاليتو كدع في ارتمي بارلمان كدع ليسا هاو حان لانا هاي هوري دور قف بادو قشاي مرض حكومة دي لصوت دورتي دا اتلا هذا واشرع دارو مر اد قوان كقورتي دا ايضايسو مر وحفر البدن او لغاد لغي استيباجرا هذه أدعادي ستو دي أدوك وحبا نقول ميشد هذه وحجرة ماتا سمايسا أدوك قلان ويدو يجري تانك السومالي لان دي أدوك وحبا عيدو نقول ميش تاسا أسان لانا حكومة دلوحان لانا بارلمانكو ماتا إموس لقو سوع العليبا وايو بارلمان حلالا ما دات كلا دورتي ويدين تان دات كلا دورتي عدد كلاها ويدين تان dad kale yimid meesho baxti suge markii ba loo bixiyay markii loo xal dooranayo dhacay oo oday ku soo baxaan waayay ayaa maanta ku goolaabtamaya shacabiga hortiisa waa waxaan leenahay war wixii la doortay baa idin ku yaryahay wax ihiye jooga tu kalaan ku daraya gudoomiye ciro waxaan leenahay xusbiga aad u dhisan yahay aad ka soo baxday markaad baarlamaanka soo galeysay xaq waxa u leh xusbiga wuxuu in guddoomiye baarlamaan ay keenaan iyaga xaq u leh waxa weeyaan odayada ka hadlaya xaalay qolada ee baashe u sheeganayay dawladnimada ee qolada kale ka dhigay warde baasho ee salaam haday tahay ee salaam deeqaato ee salaam la baxa dadka kale wuxuu doonaa noqday السلام يا يدي دتك كلا سومالي لان نقول ايه السلام بان هاي دها اساقو تانا انت بان كلا يا ودي هذا حالي وش يجيني ايه واتكون ناحضي كلي بعض عطا دتك يسوم حيا جدار رجيفة لا هايو السلام بان هاي دها نو اساق بهاش لا دها وانا انت بان لا هاي كل يوم سود وين يا موسيقى الدولة ده حق بين أولاد هذا هاي cid kastoo diidana iyada meesha ka tagi asalaamu calaykum yaan ka hadla rayadayda horta maanta title sheegan maayo oo title-kii waxa aad moodaa inuu qurjuf qarjuf ku batay haddii aan ka hadlo isku dhici ka yimid baarlamaanka oo ahaa labadii oday ee isku xigay waxa weeyaan khilaafka lagama gaadho xal laakiin kulku yimaado in wanaag lagu bedelun baa lagaga gaadhaa shalay wuu dhacay berina wuu dhici horta waxaa dardaaran oon leeyahay labadaa oday warta khilaafku yaanu noqonni wax ee sii socda eh kolka ay wax dhacaan waa in wanaagga lagu bedelo iyaga intaan baan ka odhan lahaa cifo waxa weeyaan dee waa mas-uul kanna waa mas-uulkii ku xigay dadku wax waa isku qaban karaan laakiin horta gacantu waa wax qalaba wax in marka horeba la wato maaha marka waxaa la yidhi dadka ciyaartooyda qaar baa marka laga badiyo dadka qaniina waqtiyadii dambe kolka laga maarmi waayey halkana balaster lagaga dhejin jiray daciro waxaan leeyahay hadduu maalin dambe ku noqdo gacmaha laga xidho wuxuu wax ku seexaba ha waayey waxaan kaloon rabaa inaan ka hadlo laba nin oo ninna yidhi suldaan baanahay ninna uu yidhi siyaasi baanahay horta dee siyaasigu sida qoraxdu u socdaayo aroortii waa si kolka ay duhurka gaadho waa si casarka waa si isaga waxba odhan maayo kuwaan buu la mid yahay laakiin ninkan taytalka sheegtay nin baa yidhi war dameertu geela ha didise qurufta iga daran muxuu yidhi markii hore cawlaa iyadoo cawlan buu geeli ka diday haddana quruuf buu yidhi yay tiri markaasoo ayuu dee fajacu geeli israacay didnimadii ninkan waxaan leeyahay
markii hore hadal aan munaasib ku ahayn qofka aqliga leh ama odayga ah ama Soomaaliland ama Soomaalidaba ayaad la timid oo waxa tiri nin muwaadin ah baashi xaq buu leeyahay inuu madax ka noqdo halka waa nin Soomaaliland tiri waa badi yasuba kolba wixii Alla ka siiyay xaq buu leeyahay cidna ma dihi marka waxa weeye mar waxa tiri qolannimaad keentay wax weeyaan hadalkaasi qaranku wax u dhimaya bulshadii Soomaaliland ee nabadgelyada u nuqtay buu wax u dhimaya oo ahayd ninkani ha naga tago halkiisii buu calan suudan yahay waa gaf odaygaana waxaan leeyahay xukuumadda iyo bulshada Soomaaliland hadallada noocaayo kale in war laga celiyo oo jasaayiga kala mariyaan leeyahay haddana quruuf buu yidhiyo ninka seedibaad igu tahay u lahaa ayuu ba yidhi seedi dee ohodhe waayo inantii reerkeegii buu ayuu dumiyey dee taasina inan reerkeega la dumiyaa waxay leedahay jasaay xaal bay leedahay war ninkaa taana ha la weydiiyo taa Soomaaliland guud uu ka galayna ha la weydiiyo salaadiinta magacooga uu sheeganayana waxaan leenahay inay tallaabo ka qaadaan oo ka jawaabaan ninkaasi waxa uu ku dhacay uu ku kacay ee dhaqan xumada baashana waa nin muwaadila madaxweynuhu xaq u leeyahay tan maanta uu xaq u leeyahay looguma cagadiglayn karo hadallada nooca la leeyahay dadka madaxda ee talada haya la leeyahay qolooyinka sheeganayo salaadiintana waxaan leeyahay dawladdu tallaabaha ka qaado dadka aqliga leh tallaabaha ka qaadaan wa billaahi tawfiq baarlamaanka Soomaaliland maanta taagan laba weeyaan wuxuu dhintay waxna waqtigii baa ka dhacay maadaama waqtigii ka dhacay deenni waqtigu ka dhacay dhageysan maayo xukuumaddana mid baan leeyahay waa xukuumaddii waxtarka iyo waxqabadka ummadda weeyaan mid waa ku hambalyeynaya midna ka haybaysan inaan leeyahay baarlamaan laga haybaystaay ma jiro ummadda xusbiga ummadda talada hayow ninna kama haybaysan kartaan baan leenahay anagu taa anagunaa nagu raacsanay waan nagu garab taaganay ma doorasho ma ku jirinaa hadday iga soconaysa aniga jiifaaqil ahaan waxaan odhan lahaa aan ku kalsoonaano.